السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إذا لهانتين با أخيار تيدا قيمة هي قدر انت مدن مير والبو أدعال لدى دوني دكا جوكتان وحان إذن لان نهي وعن أو وناكسن كون سور لواد وربي حيقود هانك سو غاري ديغانك أو ستو سايدين كإيمان يستوديا هيغا حارون تا مغالة داني جكجيغا وركان وحايد لسو عدسين دونا أنيقو أهبون غاس قد بدا وركين أو قدران حبيدان وريدنا وحا كميدا socdaal ballaaran oo loogu magacdaray nabad iyo nolol ayaa wafdi isugu jira wasiirada ka soo jeeda gobolka Jaraar oo warkacay madaxweyne ku xigeenka aan hoggaanka nabadgelyada maamulka iyo cadaaladda ee dawladda deegaanka Soomaaliga Itoobiya mudane Cabdullaahi Yuusuf weerar uu ku weelinayo siyaasiga caanka ee u dhashay gobolkaasi Jaraar mudane Ibraahim Aadan Goolal fanaanada caanka ee Maxamed Xasan Macdareen qaar ka mid ah wax garadka culimaadinka dhalinyarada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee waqtiga markaas ku weynaynaa ay ku gaareen tuulooyinka iyo degmooyinka oo siinada gobolkaasi Jaraar horumarinta khayraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa sheegay in muddo gaaban gudahooda ay ku soo dhameystiri doonaan hawlaha biyo gelinta ay ka wadaan xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Degmada Hadhagaalo oo ka tirsan gobolka City ayaa wado qorshayaal loogu sameynayo dejinta qoysas ka badan 356 qoys. sidoo kale shirweynuhu wada tashiga shacabka iyo xukuumadda ay dardargelinta hawlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban oo ah mid loo dhaadhiciyey heer gobol heer degmo ilaa heer tuulo hoosaad ayaa si rasmi ah uga dhacay degmada Hadhagaal oo ka tirsan gobolka City. kuwaas akhyaare waa qaar ka mid ah qodobada wararka imikiya haatana u diyaar garooba faahfaahinta wararkani oo dhammaystiran. marka la ismaqal aragti wanaagsan akhyaari kuna soo dhawaada warkii oo faafaasan socdaal ballaaran oo loogu magacdaray nabad iyo nolol ayaa wafdi isugu jira wasiirada ka soo jeeda gobolka Jaraar oo warkacay madaxweyne ku xigeenka aan hoggaanka nabadgelyada maamulka iyo cadaaladda ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdullaahi Yuusuf weerar uu ku weelinayo siyaasiga caanka ee u dhashay gobolkaasi Jaraar mudane Ibraahim Aadan Goolal fanaanada caanka ee Maxamed Xasan Macdareen qaar ka mid ah wax garadka culimaadinka dhalinyarada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee waftiga markaas ku weelinaya ay ku gaareen tuulooyinka iyo degmooyinka oo siimaada gobolkaasi Jaraar sida warbixintan inoogu falanqeynaya wariyaha ayaga Faarax Cabdi Dubad oo waftigaasi ku weelinayay socdaalkani ballaaran ee nabad iyo nolol oo waftigiisa ugu jiray wasiirada ka soo jeeda gobolka Jaraar oo horkacay madaxweyne ku xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida aan hoggaanka nabadgelyada maamulka iyo cadaaladda dowladda deegaanka Soomaalida mudane Cabdullaahi Yuusuf weerar uu ku weelinayay siyaasiga caanka ah ee u dhashay gobolka Jaraar ee deegaanka Soomaalida mudane Ibraahim Aadan Xalxaali Dullaal fanaanada caanka ah ee Maxamed Xasan Macdareen odayaal dhaqameedka culimaadinka hooyooyinka iyo dhalinyarada ka soo jeeda gobolkaasi ay ku gaareen gobolka waana socdaalkani qaybaha badan isugu jiray ujeedadiisa sidii ay bulshada ku dhaqan gobolka Jaraar si wada jir ah aqoonyahan siyaasi culimaadin odayaal dhaqameed hooyooyin iyo dhalinyaro ay uga tashan lahaayeen ayahooda mustaqbal ee dhinacyada nabadgelyada iyo horumarka iyadoo si gaarana bulshadu ay ahmiyadda guud siinayso nabadgelyada islamarkaasina ay si midaysan ugu istaagi lahaayeen la dagaalanka iyo weliba soo afjaridda hadhaaga nabadiidka ubo ee gobolkoodu dhacay oo dhibaatooyin dil dhac kubsi iyo xasuuq birimageyta ah ku haya bulshada deegaanka Soomaalida wafdigani socdaalka nabad iyo nolol ayaa ugu horreyntii gaaray xarunta gobolka Jaraar ee magaalada Dhagaxbuur halkaasinoo kulan weyne kula qaatay garoonka weyn ee magaalada Dhagaxbuur kumanaan shacabka ku dhaqan magaaladaasi ugu horreyna fanaanada caanka ah Nimco Maxamed Xuseen Macdareen oo ay bulshada deegaanka Soomaalida u taqaan Nimco Halgan ayaa fansuuganeed ay ugu talagashay socdaalkani nabad iyo nolol oo ka turjumaya qiimaha ay nabaddu u leedahay gobolka Jaraar iyo weliba sida ay waajib ugu tahay bulshada ku dhaqan gobolkaasi Jaraar soo gunaanadka gabagabada ubo iyadoo ay ku weelinayeen kooxda nabadda ay halkaasi ku soo bandhigtay.
وزيرة كسو جيدا قبل كترر أو هرك عيّ مدحين كفيجين كدولة دجان كصومالي ده أهل وجان كنبت جليد مامور كي عدالة ده مدن عبد الله يوسف ويرل وزير كعفيز ك أو له جود يهرو مرين تبقالوي إن كم مدن عبد الرحمن الشيخ محمد وزير كعفيز ك جديد ك مدن خضر عبدي إسماعيل وزير كوكالة أبو الكاسير ك مدن عبدي محمد جمديد وزير كفيجين ك حفيز كعلم باريس مدن محمد أي يجون الدمان تود كل هذي سيد اللوغو باهن يهي إن بلشادة كل غنقوبة الكترر أي كتشتو آيوهو دا مستقبل إسلام مركاسينا أي ميلوس كساران هداغ النبديد كوبو وعاني ومزوليين تو تلمامين إن حكومة دا ديغان كسوماليو دا بلشادة كل غنقوبة الكترر أي لبر برتاقن تهي هيل إيهوبا دا يحبور إيا متقانا قوبة الكترر لباتة دا متقانا إيا هكار دا موين كو نبديد كو جيستي إيا إنك متقانا دولو فلانتين إيا دمير لانتين أما إستيد سينتا dibaatada mataqana bawdkeena taala waxaad ogtihiin inta iyada halkan fadhida khadar abdi iyo mataqana abdirahmaan iyo aniga dadkii sharaad u codaynaysan anagana nala xisaabtama anaga inaan nala xisaabtam daan bay ahayn inaan tiradaan bay maxad dhiga xubuur qabteen maxar jeerad u qabteen soo saasmay ma nala xisaabtanteen inta kale waxa weeyaan dhalinyarada iyo hooyooyinka waxa xoog loo saaraya waxa weeyaan xubnigiigu horey ba sheegay oday gacantu taagi waan taageersanahay waran goorta mana wax ka hoos qaadaya ma jirto isaguna halkiisa kama qaadayo waxaan aaminsanahay hooyo inay tahay ama ma taqaana gabdho inay yihiin kuwa ugu jilcisan kuwa ay dhibaatadu gaadhaan marka waxaan ii sheegayaa dhibaataduna waxay ku dhacdaa waa dumarka waxay ku dhacdaa waa dhalinyarada waxay ku dhacaysa waa arday iskuulka ururka ma taqaana haweenka ayaa jira ururka haweenka ma taqaana hadda kadib sidiis u shaqeynaya waxaanu ballan uga qaadanay weliba inaan dumarka ma taqaana aan la shaqeyno inaan dhalinyarada ma taqaana ayaa qoonyahanka ma taqaana reer dhexbuur la shaqeyno ina ma taqaanay ardayda yaryar ee ma taqaanay iskuulada ma taqaanay dhigata inaan iskuulka si wax u baran lahayn ka shaqeyno taas aan ballan ku qaadanay anagu anagoo isku duuban yaa waxaan ballan qaadayna in cisigeen iyo karaamadeen iyo sharafteen aan soo cishano war taas oo ballan ma dibaatada iyo dibka hagaardamooyinka kala duwan ay nabadiidku wadanka ku hayo gaar ahaan gobolkan siiba degmada waxaa loo baahan yahay markaa in ay noqdaan kuwo iyagu intay tashadaan kana tashadaan ubada iyo wixii la halmaala una tashadaan sidii ay u noqon lahaayeen kuwo horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee iyagu hormood ka noqon lahaa isla markaana dowladooda iyo dadkooga u fikira taageerana intaasi kadib ayaa hadalka u qaatay siyaasiga caanka ah ee gobolka jarar ee deegaanka soomaalida mudan ibraahim aadan xalxaal dollaar isagoo salaam ballaaran u soo jeediyay bulshada reer dhagaxbuur halkaasina khudbad taariikhiya oo uga tusaalaynaysa shacabka ku dhaqan gobolkaasi jarar uga soo jeediyey waxaana khudbadiisa gundhig u ahaa in ay bulshada gobolkaasi jarar aayaheeda mustaqbaleed ee ay leeyihiin gartaan kana soo horjeestaan si midaysan aragtida guracan ee aan ku dhisnayn cilmi iyo weliba aqli saliima isla markaasina ay ka kacaan kana damqadaan gumaadka ay dhiigyacabka uba ku hayso bulshada ku dhaqan gobolka jarar iyo deegaankaba isagoo si gaarana uula hadlay qaybaha kale duwan ee bulshada sida odayaal dhaqameedka culimaa diinka hooyooyinka iyo dhalinyarada 17 sano ka hor ayaa magaalada dhagaxbuur iigu dambeysay maalintaas waxaan idinkala hadlay intiinii waagaa jirtay xafiiskii waagaa oo RLF ay lahayd ee xaggaa ku yaalay meel halkaas buu ku yaalay maalintaa waxaan idinkala hadlayay inaad aayihiina garataan inaad mustaqbalkiina garataan waxaan idinkala hadlayay oo idin sheegayay in markii ugu horreeyay nabadiidku ay baxaan ay baxeen inaydaan ku lugu inaydaan raacin laakiin ilaahay ma qadarin idinkuna ma idaan yeelin laakiin tiyaan maalintaa idinkala telinayay tiyaan maalintaa idinkala hadlayay tii ayaa taydii ma idaan yeeline tii kalaad yeesheen intii aan maqnaa iyo intaan joogayba waxaan had iyo jeerba maqlayaa beesha reer jarareed saldhigga nabadiidka weeye dibadda saasaa laga lahaa gudaha intaan joogayna hadda saasaan maqlaayay sidaasaad ku lambarsan tihiin
سيدا ساد كو على مدي سنتين تاسا انا الربا مانتا انا اسكبي سان اما حقيق ستان او سيدا نقطان او سيدا يشان سعودال كي يجا واحد ليدا هذا ومجي عيسى ليدا هذا سعودال كي نبض يا نورشا نبض يا نور البر هادين سعودال كان نبض يا نورشا من رقا هذا نيسان من رقا هذا نيسان وهاجاك مركا سعودال كي نبض يا نورشا أيام نكبر هذا اللي دورنا وحنا ذي الله يا هاي وحنا ذي الله يا هاي دقي حضور وقت جاي نشوقي وقت جاي نكت جاي إلا وقت جانا نكون صار نقضي واحد بدن بحسك بدلي دل كودن بحسك بدلين خرو مركا بحسك بدلين نورشا بحسك بدلين إذن كاي بحسك بدلي ماشي راي نكون هذا اللي نو garoonka maxamuud baa maxay waxa la yiraahdaa soomaahan ma in ugaas maxamuud hadayna dawladani jiri lahayn garoonka ugaas maxamuud lama yiraahdaan lama yiraahdeene dichaach match kawara tasama loodan laha kawara tasamana waa kii koriye mingisu xayla maryam kaasa maanta loogu magac dari laha kuwa hadda maanta idin dhex taagan ee ciidamada kuwa idin madaxda kuwa idin hoggaaminaya ma cid la idin ka turjubaa jira ما صفية جتاجية قبرة كشرة كبشيران ومحمد يا عبدي يا عبد الله يا إبراهيم هذان اللي مالن توانا لفت بحسي دق حبور بيكب حضي يا شيخ إبراهيم مقالو شو دق حبور بوجود بيسك هدي على الله هي وريك تدي اللي إذا عالن كهلا قط ضو إذا كأوجه الرجيج هدي ولي لا ليه هي نبت قليان تنا يجا كصعطة صايا عند الرمة والهوجوين رجع يضم أربعة بلايين دي دو كهبستي دروف تنقار كه يدين كه يدين هاي سطة إن أمد كم نول ديجان كه يسن إيه كلي جين يدين هاي سطة إيه بلايين ده أثر يدين إنسان ما هاي تاي عند ده كلا كم غنين بل هل كلا عندنا عكلا أوردجو أنا وقرب ما يروح دون إنسان ولي أوضاع شيء ما كم غنين هدي أنا نبت ديدان هداد هرمرك ديدان هداد وحبرشاد ديدان دوك سيجا محمود شيء واس محمود هداد ديدان كمختل هداد ديدان كقرار هداد ديدان ككاهن هداد ديدان كمختل كسلطان بيحي هداد ديدان ولله بعد يقول كل شيء كوا دون إنسان وام حي ماي شيء كرتان هداد كوا شرفته دي ديدان هداد واحد صار دجان ما أنت كا هذا حبك كوكب كو سوي دين هديه جاميال بلدي كربة ضب صعد حتى اللي يقول كريلاي دولة ديجان كصومالي ده صعطها إنها هرمرتان داية إنها دحس عتان داية إنها تقرب قشان داية ورحتها صوت دبا سعلا اللي دي قلتها قلاية دولة دا ماشان سعطها ودولة ديني وابيشيني وويلشيني إيقو ويلشيني إيقو إذن هرفر ديانه إيقو هدى ديغان كدولة دا صومالي دا مدح دو دي ووزير هدو دي إذن ما هرفر ديان شركين نواه شير وضا تشيء أما إنو نبادي نرال دورانو أما إنو جيري إيه هلاك دورانو ورلو بدا متخيات دوران إيسان قبلها هم متخيات دوران إيسان ورقبلها هم متخيات دوران إيسان وروي قبلها هو حوك جيري حقات أحمحات دوران إيسان وروي إذيكا وضياشان كعين كري حقات دوران إيسان قبلها هو حقات راع إيسان للي يراضي حقات راع إيسان مالو رولي النبات باد دور إيسان ميسا هلاك باد دور إيسان حداد بوريها دور إيسان بوري هالكاسيكو يالانا قلا waad ku halaagmay saaro waad ku dhimanay saare gala halkaas markaad ku dhimataan hooyadiin idin oo idin meeso isla haaskiin tacayidii qasay idin qaadi maayo aabaha waa goblon walaalaan baad ku dhacaysa odayaasho waxaan idin leeyahay hadii ay dhab idin ka tahay inaad beeshan odayaashoodi tihiin oo ilaahay sa idin ku ogyahay oo aad niyada qabtaan odayaasho waxaad naga ballan qaadaan maanta iyada oo dadkii inta kale hareeraha idin ka fadhiyaan انت هالكم فردانا واسلا ايجي انو اي ويلشيني اي قبليهني ييهين واحد نغا بلان قادان ايه دو اونوغا هينات ها اران دونتان الهي نوغي هاي وحو قلوبتو نو كتشر ايساقا دالعانا ييه لكن انو قعنتي نونا ايغان ايه بل نغا بلان قادا حدا نغا بلان قادا كوا ايغا دنبه ايه كوا ايغا هر ريوبا انا دالك النباد ايه النباد ايه هقامين ايه دا عدنمو ايه نبه ديدلا دقالن كو هقامين ايسان ودا ياشو نغا بلان قادو بل قعنت تاقا waa odayaasha sheegaya kuwa iga dambeeyayna way ku jiraan bal gacanta kor u taaga waree dhagax buuro ma aragtaan kulligiin ma aragtaan markhaati ma ka tiirin gacanta taagayaan haday ruri noo sheegaan iyo haday noo been sheegaan sawsada ku kala garan bayno ilaahay uu ka dhig siday gacanta u taagayaan mid dhaba ilaahay uu sida ka dhig waa maasantiida gacanta iska dajiya dumarku waa xoog aan daqanku garan maadaama uu daqanku garan kama faa'iideysan yaqaano waxa leeyahay
guri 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 waa haween nabaddu waa haween horumarku waa haween waxbarashadu waa haween haweenka wax keena haweenka wax riixa haday mashxaradaan iyaga dadka ka farxiya haday baroortaan iyaga dadka muruga ku beera haday dhila noqoto dhawaaqooda dawara kaasaa dagaal geliya dadka qol haddaad saas tihiin gabdhaha iyagiyo waxaan idin leeyahay kuwa agoomoobay waa agoontahayaa waa iyaga waa idinka kuwa kuwii guursan lahaa kaynta ka galeen waa idinka kuwa dhintay kuwa asayda u qaadaa waa idinka kuwa caruurta dugsiyada geeyaa waa idinka kuwa dadka ababiyaa waa idinka kuwa nolosha ganacsiga maanta daba ordaaya ee ragga biiliyaa waa idinka kuwa dukaanada dabada hayaa waa idinka kuwa haddii la gobolobo gobolobo waa idinka kuwa dhibaatadu soo gaadhaa waa idinka kol haddaad kuwaa tihiin mar diyaar mowtihiin inaad idinku naftiinna u hiilisaan inaad dadnimadiinna u hiilisaan inaydaan idinkoo cidna ku tashanin maanta wixii ka dambeeya hawshiinna qabataan inaad guddiyaal samaysataan heer degmaa heer tuulaa heer caasimadeeda heer qaran ah oo aad dowladda laymankaa kula xidhiidhaan oo dowladda heer degmo la xisaabtantaan oo dowladda heer gobol la xisaabtantaan oo dowladda heer qaran la xisaabtantaan oo tidhaahdaan annagii oo ah haweenkii gabdhihii maanta laga bilaabo awalba hormood baanu ahayna maantana hormood baan noqonaynaa gabdhihii ow diyaar ma u tihiin sidaa ma noqonaysaan dhinac walba waad iga fadhidaana saas ma tihiin dhallinyaro waxaan idin leeyahay xooggii berrito dalkan hogaaminaya waa idinka kuwa maanta hogaaminayana waa idinka sababtaan u leeyahay maamulka deegaanka kor ilaa hoos xukunka maanta waxa hayaa afartan jilkii wax ka weyni kuma jiro warsow dhallinyaro kuwaasi ma aha haddaad ka dhex muuqan weydaan haddaad wax ka mid muuqan weydaan haddii aad meelahaasun ka yoyootantaan warsow kuwa aabahood la gubay noqon maysaan warsow dhagax buur goblantay noqon mayso warsow yo caala baabaaday noqon mayso warsow gunagado luntay noqon mayso warsow awaare gebagebo oho lagu kala guuray noqon maysaan war xaggee baad rabtaan inaad u kacdaan war miyaad doofaysaanoo miyaad qaxaysaan haddaad qaxdaan maxaa idinka horreeya allayaa taa aniga i weydiiya war haddaad taa ogaan lahaydeen dalkiinaad aamini lahaydeen waxuu qabashadiisaad ka shaqayn lahaydeen inaad horumar gaarsiisaan baad ka shaqayn lahaydeen dhallinyaro markaa waxaan idin leeyahay xoogga wax dhaqaajiya waa dhallinyarada bayteriga wax waliba ku shaqeeyaa waa dhallinyarada haddii aad dhallinyaro isku duubnaataan haddaad xoog jira noqotaan oo aad aamintaan inaad xoog tihiin haddaad aamintaan inaad wax qaban kartaan ilen hadda haddaad dhinac walba eegto kaduurka ku jira waa dhallinyaro liubiliisku waa dhallinyaro booliska kale waa dhallinyaro maamulka deegaanku waa dhallinyaro maamulka gobolku waa dhallinyaro ka degmadu waa dhallinyaro warintaa miyaad arki weydeen dhallinyaroy kaca dhallinyaroy toosa dhallinyaroy hawsha qabta dhallinyaroy wax hogaamiya dhallinyaroy gabdhaha raaca dhallinyaroy odayaasha dabagala kuwa idinka yaryare ardaydaana dhallinyaroy soo barbaariya maanta haddaad halkan ballan ka qaadaan ballan loo dhan yahay oo ilaahaynay noog yahay oo aynu garoonkii ugaas maxamuudna fadhino dhallinyaroy miyaad ballan qaadaysaan aan idin maqallee inaad dalkan dhallinyaro xooga u noqonaysaan inaad difaacaysaan inaad nabadiidka ka ilaalinaysaan inaad dowladdiinna raacaysaan inaad maamulkiinna ilaashanaysaan inaad calankiinna ilaashanaysaan oo dalkiinna wax u noqonaysaan miyaad ballan qaadaysaan dhankoodana hooyooyinka iyo dhallinyarada ka soo jeeda gobolkaasi jiran oo socdaalkani nabad iyo nolol qaybta ka ahaa ayaa ku buuriyey in lagama maarmaan ay tahay inay kacaan hooyooyinka iyo dhallinyarada u dhashay gobolkaasi jiran una guntadaan in ay dhiigyo cabka ubo ka samata bixiyaan bulshadooda wafdiga iyo bulshada ku dhaqan xarunta gobolka jarar ayaa ahdi iyo ballan ku wada galay in ay si dhaqso ah si wada jira looga dhigi lahaa mid ka madax bannaan gobolka jarar kooxda nabadiidka ubo iyadoo wafdiguna wacyigelino kale uu ku tegay tuulooyin ay ka mid tahay coballe oo ka tirsan degmada dhagax buur socdaalkan ayaa daba socda kuluweynihii wadatashiga shacabka iyo xukuumadda deegaanka soomaalida ee dardargelinta howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban oo go-aano cad looga soo saaray isla markaasna laysla qaatay in dhan looga soo wada jeesto la dagaalanka kooxda tirada yar ee ubo
حفيز كور مرنتا خيرات كبيرة هي دولة ديجان كسومالي دي توبية أي شيء جين مدقام جدهوجا أي كل ما يستردون عن حولها بيجلين تاعي كو لجوا ضو حرمت دولة ديجان كسومالي دا إيه مقالة دني تشجع سداور بحنتني نوجو قرفين سوري هي جا فيسا عدن سيدا لوكسوني هاي حكومة ده دولة ديگان که سومالي ده تيوبيا وحي ده ده لحوغن وغو چرتا سيدي بلشة ده ديگان که ايوغا سار لحي ده باهي ده ايوغا بان كو أساسيگا سيدا درتيد حفيز که هرمانين تخيرات که بيه دولة ديگان که سومالي ده تيوبيا يا إساقونا كودغا قاي ده ده لحاوليو بلشة ده كودغان دولة ديگان که سومالي ده ميه إيه مغالبا سيدي وغا سار لها مباوغا حقبتر لها باهي ده بيها يدو حفيز که هره شي سؤولا غلا إسلام مركان ولا كلا صحيح ده شركة چاينيس وفلين دون تا حولها بيها يجلين تا يظل في لأي إن الشركة دني كده ما يستريد دون تهاولهني مدشم بلاضع وحنا مسؤولين تحفيز كهرمان تخيرات كبيرة يكون الشركة دبا أي صاب وقدين قابها أي كتيران على شبيه هاي سلام مركان أي صين دين دين قلبي هذا كلا دون أي كهول قليل هاين قلبي هذا سي أو آه كوا وفت دين دون هاوله دا سد أي شيء جي صه مرو فرتون عبد مهدي أو آه وزير كحفيز كهرمان تخيرات كبيرة إدولة دكان كسمان إثيوبيا حضّب عنا وكدولة ندرة لذا وحنا ما عند هالكن ورتشن قصة معينة إنه مشروع بيجلين ثم قال رتشي بتجا مشروع عصام كورتشن إنه شركة سي جي سي لها شركة تشينيس مركا شركة دنيان ما عند كورتشن إنه مشروع بيجلين ثا يضا مدة أسبوع قهر عن هشيسك عن لقلة مركا إن واحد نكره تشوين نحى مدققان إن شقذن لقوا بالله بدونه إسلام مركا أنا إن مدقان كي إن كبرنين شام بلاد إن مشروع عس إن لقوا لما يشتري دون وحكلا يسقون هالكاسي كهلاي مدن فؤاد حسن أوه وزير كحجين كحفيز كهرمرن تغيرات كبيرة دولة دجان كصومالي دا يسقون شجعين قو أن ذا هرمرن ذا الحكومة تقو أن ستة أيت هاي إن سك مدن بيس بولشة ذا دجان كهلاقة باه ترى باه ذا بيها يدو جيس تكلنا دمن دجموين كه دولة دجان كصومالي دا أي كسعدان برنامج كبيورن تا إن بروجكت جاني هرتا إن أدبوسو تشيتني إن oo shirkad waxa laga terminate gareeyay ee shirkad loo jiray online ka badii hadda ee waan soo dhameystirnay oo heshiis waxa la galay shirkad la yiraahdo CGC Overseas Company Limited ah oo ka shaqeeya xarkii dib u hagaajiyay iyo Addisaban wada oo isleenahay wax badan bay ka qaban doonaan insha Allah ayaan heshiiska la galay heshiiskani wuxuu ku dhamaan doonaa insha Allah ee waxa heshiisku wuxuu 8 bilood inay ku dhameeyaan laakiin een waxay commitment waxay ay galeen in ay ku dhameystirayaan shan bilood een marka een projectani waa project magaalada jigjiga ka qabtiri doona insha Allah hadii la ilaaho biyalaanta ka jirta een mashruucani wax u tarweyn u keen doono insha Allah een magaalada jigjiga shacabkeedana ay biyaha ay si wanaagsan u wada gaari doona ugu dambeyntii Marwa Fartuun Cabdi Mahdi waxa kale oo sheegtay in gabagabada shan tan sanaynu ku jirno deegaanka laga hirgelin doono isla markaana bulshada ku dhaqan deegaanka ay goob kasta ka heli doonaan biyaha nadiifta oo ku filan dad iyo dunyaba degmada Hadhagaal oo ka tirsan gobolka City ayaa wada qorshaha lagu sameynayo barnaamijka dejinta in ka badan 356 qoys ah faalowarkaas la xidhiidha waxay noo gorfeynayaa wariye ciiga Axmed Buux oo ka tirsan hawlwadeenada ka hawlgala xafiiska xidhiidhka arrimaha dawladda dhaqanka iyo dalxiiska degmada Hadhagaal oo ka mid ah 15 degmo ee ku soo biiray deegaanka Soomaalida ee dalkan Itoobiya horantii sanadka 2003 oo taariikhda dalkan Itoobiya ayaa waxa ka soconaya tabagalinta barnaamijka dib u dejinta ee deegaanka Soomaalida Itoobiya waqti haadirkan uu ku hawlan yahay iyadoo degmadaasi si rasmi ah ay u dejisay 356 qoys oo laga soo raray tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi Hadhagaal ku simaha xafiiska xoolaha beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Hadhagaal mudane Saleeban Cali Bile ayaa ka waramaya dhaqaajinta barnaamijkan iyo habka loo taabagaliyay deegaan ahaan ama ka federaal ahaan wax lagu talagalay 2005 in la dejiyo dib u dejinta bilaabanto qoysas dhan tiradoodu 4 kun qoys ka degma ahaan iyo ka gobolka city ahaan waxaan isla garanay maadaama ay dadku bulshadu tahay maanta heer guura ay ahaayeen in lagu wareejiyo oo qoysasdan 4 kun oo qoys la yiraahdo waa kan gala beerihi maadaama khibrad ama aqoon dheeraad ah u sii lahayn waxaan nidi dadkii bal model hasi sameeyno
محان كاري كرنا أبو دينا إنتون نراهني وحان قرشي شرني صدح بقول يشني اللي حدن قويس إيان كارتي دي إيطالكي دقمدا إنتون كوبلوني أهورني بيتكاشكي دقمدا لباب بلوهد أيان سميني إلا قبل قبل وحان كسوقاني قويس دان لباتن لباتن قويس أون إنتون ترانسبورتيشن كوغي عنا دو دي دجنتو دي آنكو كدقمهان قاداني أيان دجني صدح بقول يشني اللي حدن قويس ما أنتنا وحنا وران كرنا الحمد لله وكبول السنة قرشي أمال سا ذلك أي دم ذوك شيء. برشدة الله سمعنا يدي بدجين تا أولادي يري حرمها عافمات كوه برشدة بيها أيها نوع دي إن برنامج كنا أي كهلن إثبات العد الله طبعاً كرا مدير جد هدنا أي لصوب حين وحصار كرونا فيا أفرتن كن أبر. هذا وحنا برنامج أركيا وحرورك بسشة بيترافك قديدا. هذا نولش شهر نولك في عام بانجلانس ليه هذا بس شو عن كجوي لاشان يطبخ كيتال حرور كواني إلى يمكن وليد مقياسيني مكالمة مية قل لي تسعة سوكله تمات كإلى عن كجوي شان يطبخ سعر وسجنا إلى يمكن العق إلى فرت نكون ما كيفش واقع وحان وشيء لها إنه دك فائدة وين أي كجرت فائدة كل كورا نولش عن كجرت ده نول إسكا آي رهيد لكن إيمي كمر كان لقب سنو وحنا نقول وحنا سلها هي نقول تي هو ركض كون أقسم من قالنا دقم هذا قال أيه وحيلة هاي خيرات كلا دوان سيدا حولها قيبه هذا كلا دوان يدل بحد سؤال بلارت هاي ويكب وحنا بيها دول كهوس توضا مرا إيه قوة دبيعية الله فائدة سكرولنا حتى الحس كأي مالك شجبا كنا وينه وضطشج الشعب كأي حكومة دايدر درجلنتا حولها غرمر كنا بتجلي ذا يمام ملك صوبان أو أحمد لو دادعي هير قبل هير دقم إلا هير طول وسط أي سر رسمي أو قدعي دقم ذا هذا قال أو كتر سن قبل كست فعل وركاس لحريته أي نوتر لابنا كنا وينه وضطشج الشعب كأي حكومة دايدر درجلنتا حولها غرمر كنا بتجلي ذا يمام ملك صوبان أو أحمد لو دادعي إلا هير قبل هير دقم إلا هير طول وسط أي سر رسمي أو قبصومي دقم ذا قال او كتر سن قبل كستي شروين هانو وضا تشيغ الشعب كأي حكومة داي دردر قلين تاولا هرومر كنبت قلية داي مامول كسوبان او متسهر سرالوسو اقاسمي ايا وحا كسو قيب قلي بلشدو كن نولبية توبن كتولي ايهو سيماد دقم دا حدا قالي او اسكبو جرا وحقرد كو علماء الدين كدالين يرادا حاوين كا عقاشا سلادين تا مامول كقبل كأي مامول كدقم دا حدا قالي وحانا كلنوين هاني لغو قرفين ايي وحيال بو اي اوغيست بلشد رايت كا اي برمجيدا تاسو او فلالكي فوشوحو ما اي لغو سو بندگي كلون وينه ودا تشيغ شعب كا اي حكومة دا اي دردرگلين تا هولا هرومر كنبت گليدا اي مامول كسو بان اي كا قبسو مي حرون تا دولة ديگان كسو مالي دا او احا مدمان كا اي مسكح دا آدمها كوري بي غير الله ياب مدان اسلام مركاسينا او كدام غن ايو چركا بلا آدم كو سداس درتين لو باهن يهي إن حديدة اللوسيبو برعد أبو إيكا غنعصان إيسا ديگة شعبك ديگة عنك وحانا شعبك ديگمة دا حدا قالي أي إسكوغو صوب بحين كلن ويني هاني ودا تشيغة شعبك إيو حكومة دا إيدر درقلين تاولا ورمر كنبت قلية دا إيو ما ملك صوبان أي وطين بورر أي كو قورن يهين وحاناقا قوان إن آن ديگان كا كاسفين هراغ نبت ديدك أبو إيو كلو ماليسان إيو قوية دا ديگان كا waxaan naga go'an oo aan balan qaadayna in aan dhinac uga soo wada jeedsanayno cid kasto oo khalkhal gelin karta horumarka iyo nabadgelyada ka hana qaaday guud ahaan deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaan sii xoojineyna qorshayaashi horumarneed ee ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Malla Zeinawi uu ka tagay annagu oo dhabaha u xaadeyna in aan ka mid dhalino tubti horumarneed ee uu jeexay ra'iisul wasaaraha Malla Zeinawi kulan weynahan iyo wada tashiga shacabka iyo xukuumadda ay dirdirgelinta hawlaha horumarka nabadgelyada ay ka qabsoomay degmada Hadhagaale way ka soo qayb galeen shacab aad u tir badan isla markaasina ka qayb qaadanay kulan weynahan kaalintooda kaga aadan ayaa waxa furitaankii kulan weynahan ka hadlay gudoomiyaha degmada Hadhagaale mudane Qadar Abiib oo sheegay in kulan weynahan wada tashiga shacabka iyo xukuumadda ay dirdirgelinta hawlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban yahay mid loo dhaadhiciyay heer gobol heer degme ilaa heer tuulo hoosaad sidaas darteedna loo baahan yahay in la qabto bulshaduna ay ka soo qayb gasho si looga wada tashado waxqabadka iyo kor u qaadida hawlaha horumarneed ee ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
deegaankeena waxaa soo maray hagardaamooyin ba'an xasuuq ba'an oo loo geystay shacab walaalaheena oo inala dhashay waxaa shirweynihii aad xalay filinkii aad daawateenna kolley aad ku arkayseen dhibaatooyin fara badan oo loo geystay shacab walaalaheena oo inala mid a hooyada dhagaala ku nool iyo hooyada ku nool qumbi ama salaxaad lagahida degmooyinkaas kale waa isku xuquuq waa hooyo soomaaliyeed hooyada halkaa dhib loogu geysto waxay la mid tahay hooyaha dhagaala joogta oo dhib loo geystay aabaha halkaa lagu gowraco wuxuu la mid yahay aabo hadhagaala jooga shacabka soomaaliyeed waa shacab walaalaa in la isku damqadana waa mid lagama maarmaana sidoo kale kulanweynahani wadatashiga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa oo isagna kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka city mudane cali cumar oo geestiisa ku booriyey bulshada in loo baahan yahay in si wada jir ah guntida dhiisha la iskaga dhigo sidii dhinac looga soo wada jeedsan lahaa ka qaybgalka howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban gacan birana lagu qaban lahaa cid kasta oo rabta in ay khalkhal geliso horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka hana qaaday deegaanka soomaalida etoobiya inay dhibaatada arkeen ba laga yaaba marka horena in faham laga haysanin oo waxaani war uu nagu ahaa laakiin waxba war laga haynin dhibaatada kulley dadka walaalihiina saamaysay annaguna maxaan la qabnaa in la yidhaaha weeye laakiin shirkii waxaa la ogaaday inay dad badan dhibaatooyin ku soo gaadhay dadkaad xalay arkayseen hooyooyinka la gurayey ee dadka la sii waday ambulaaska la saarayay waxay ahaayeen dadkii waxaan marka ay dhegeysanayeen ee lasoo hor joogsaday dadkii xamili kari waayey ee meelaha ee ku dhacay bay ahaayeen 46 qof ayaa sidaa kale u daadatay hal odayaa uu ku dhintay laba hooyooyin ilmihii baa kaga soo dhacay ilaa in badanoo toddobaana garaaf bay galeen ilaa harab iyo lasoo gudbiyey dad badana dhakhtarkaa lagu hayay taas waxay tahay dadkaasi wixii ay inanku filim baad ku daawanayseen iyaguna qofkii joogo oo hadlaya ayay daawanayeen dhibaatadaas iyaa dadkan waxaan ka keentay marka ay ninka reeha dhagaala waxaan idiga saaban yahay inaad fikir ka dhiibatiin kulanweynahani wadatashiga shacabka iyo xukuumadda ee dardargelinta howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban oo ah mid guud ahaan laga qabanayo degmooyinka gobollada iyo tuulooyinka deegaanka si habsami lana uga guda socda ayaa shacabka ku dhaqan degmada hadhagaale ay geestooda ka ballan qaadeen in ay kaalintooda iyo doorka ay ku leeyihiin horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee deegaanka ay ka ciyaari doonaan isla markaasina ay aragti midaysan ka yeelanayaan cid kasta oo rabta in deegaanka ay waxyeelo gaadhsiiso wax weli aan indhaha u arag wax taariikhna ku maqlay waxaay wuxuu ahaa waxaan loo adkeysan karin waxaay wuxuu ahaa wax yar iyo weyn midna loo kala soo waxaay wuxuu ahaa fikir khaldan cilaan ku dhaqaaqo laguna noolaan karin ogolaan karin waxaay wuxuu ahaa wax hooyada waalidka la kaxeeyey ubaydkeega si aan loo arag lasoo aasay waxaay wuxuu ahaa wax waalidkan aan la fogayo oon isrogayn lagu gowracay waa afarta adinla oo indhahala oo madba la noqon karin waxaay waxaan aragnay carabka dad lagu goyo labada dhagood la gooyo dhallinyaro 15 jir oo labada dhagood laga bixiyey 7 jir xabad lagu jajabiyey gabdho 2 kilo lagu xashay 9 bilood oo ilmaha laga soo tuuray kadib duqs lagu xashay misha laga soo saaray waxaana lagna caalimka oo dhan naas murugay qulaajada kore ku tahay naas murugay caalimka oo dhan naas ku nuugay hooyadii la gowraco naaska laga geliyey hamshaa kasoo baxday la geliyey oo lala horkayan waxaay wuxuu ahaa wax walaalaha uu haystay annaga laga midyahaydo annaga lana haysto
وحان كو ألغو أن كو دقاق لي أبا أن كو تسلي إنا راعي ولا لهم وحا لو لقو يريوي يوكل سؤال هل هكذا بدون الله وقت ستي سؤال لي بال إيا فلير سبح لاي أن سعد أقولي أنفعل ورات هديقو دقاق أي ولا وحا سديني سوق أبو دمال سوسو ديم وايو إنا فقي يدمر بقلو لو لا قدمت ولا له هذا الكلب وحان خقب حيا شكا الله إلي وقبتي هدي هورو مفتحي هدي جبتا إلى تتحيبا هذا قال لي إنا فاعل يريوي وست وسوف فاعله ولو لا قلو ويقول له مسؤولي وفقا سلو ويحل الولي لا دفاعله وكاقبله ويحل الولي سيغ كل دقاقه وقبله kulan weynahan uu wada tashiga shacabka iyo xukuumadda ay ka qabsomay degmada Hadhagaale oo ah mid si heer sare loo soo agaasimay ayna isugu yimaadeen bulsho aad u tiro badan oo ka qayb galayay kulan weynahan iyagoo halkaasina ku shaaciyay in kulan weynahan uu wada tashiga shacabka iyo xukuumadda uu yahay mid loo baahnaa isla markaana uu yahay mid dhabaha u xaadaya nabadgelyada iyo horumarka deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya waxayna shacabka degmada Hadhagaale aad u soo dhaweeyeen barnaamijka dib u urasho oo ah mid laf dhabar u ah horumarka deegaanka tababar ku saabsan daryeelka iyo ilaalinta caafimaadka xoolaha ayaa ka dhacay degmada Awaaro oo ka tirsan gobolka Jara sida warbixintan inoogu eegay wariyahayaga Maxamed Cabdi Garbo oo nooga soo warramay xaalada gobolkaasi Jarar tababarkaas oo ay ka soo qayb qaateen xirfadlayaasha caafimaadka xoolaha ee ciidanka gaarka ah ee rajmentiga 8-aad iyo xirfadlayaasha caafimaadka xoolaha ee xafiiska xoolaha beelaha iyo rajmenta reemiga ee degmada Awaare iyo daryeelasha caafimaadka xoolaha ee tuulooyinka oo simada degmada Awaare furtaankii tababarkaasi waxaa hadal kooban ka soo jeediyay gudoomiyaha maamulka degmada Awaare mudane Cabdi Cali Imtaan Cabdigeen ayaa soo baaqay ka soo qayb galayaasha tababarkan inay si wanaagsan u dhugtaan casharada ay ku qaadanayaan si ay u sii xoojiyaan dadaalka ku aadan daryeelista iyo ilaalinta caafimaadka xoolaha ee geygaasi inaan maanta FTC-ga ama qolka shirarka ee beerley xoolo dhaqashada degmada Awaare aan u furro seminar ama tababar yar oo gaaban oo ah runtii saddexda qaybood ee kala duwan sida ciidamada leeyu gaarka ama leeyu booliska simintiga regimenti oo ah kuwa hadilaad maayo in ay dadkii ka caawiyaan xaqi daawaynta xoolaha iyo talaalka ba campaign-kan kuwa horena ka qayb qaatay kanina runtii maadaama daawayn iyo isugu jiro talaal labadaba inay iyaga hormuud ka noqdaan aan rabno iyo xirfadlayaasha caafimaadka xoolaha iyo beeraha degmada Awaare xafiiska beeraha iyo daryeelayaasha bulshada ama kauska kuwa la yiraahdo ee bulshada loo taabaray mar waliba inay ka caawiyaan dhanka daawaynta talaalka bulshada loogu talagalay maanta runtii aad iyo aad baan ugu mahadinayaa inaannu kala soo qayb galo tababarkan gaaban ee loogu tababarayo in ay dadkooda ilaa qabaleeyada ilaa banaanka ciidanka uu ka hawlgalo uu ka daaweeyo xoolaha oo bulshada iyo hooyada iyo aabaha xoolahoodi kuwa ka boobahay intaadana ka celiyaan haddana xanuunka inay ka daaweeyaan kuwa ilaahay boqorka ahaa oo dadka u soo diray ilaahay boqorka ahaa waa dilad ma dadka ku manaystay ee ka dhashay bulshada dhaxdeeda ee kuwa meel looga keenay aysan ahayn runtii ee ki boobahayeen ee ka cilahayaan cudurka ka dilahayeen xoolahooda ay ka daaweynayaan inaan kala soo qayb galo adiyad baan runtii aan ugu mahadnaqayna Dr. Bukhari Abdullahi oo kamid ah dhakhaatiirta caafimaadka xoolaha oo asagu hawlo shaqo ugu tagay aagaas si uu qaybaha kala gudsan ee bulshada xoolo dhaqatada ugu faa'iideeyo oo tababarkaasi bixinaya ayaa ka warbixiyay noocyada tababarka kala gudsan ee bulshada halkaas lagu siinayo waxaana xuseen tababarkan uu sii xoojinayo dadaalka ku aadan kor u qaadista iyo ilaalinta daryeelka caafimaadka xoolaha ee geygaasi asagoo tilmaamay in olole kala gedisan oo talaal iyo daawayn dhinaca xoolaha lagu talagalay in loogu faa'iideeyo bulshada qaybaheeda kala gedisan ee xoolo dhaqatada ku kala dhaqan tuulooyinka geygaas inay si wanaagsan uga faa'iideysan doonaan
dhinaca kale qaar ka mid ah xirfadlayaasha caafimaadka xoolaha ee ciidanka gaarka ee rajmentiga sideedad kadib markii ay tobarkaasi qaateen ayaana wareysi kula yeelanay waxa ayna noo sheegay in tobarkani uu kor u qaadahay aqoontii hore u sii lahayn iyagoo xuseen inay hore u qaateen tobarro noocan oo kale isla markaasna uu sii xoojinayo kani waxayna ballan qaadeen inay sii xoojinayaan dadaalka ku aadan faa'iideynta bulshooyinka xoolo dhaqatada ku kala dhaqan qabaaliyada hoosimada guud ahaan deegaanka Soomaalida ee dalkan Itoobiya maqaanahay ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Liibiya booliska markasta waxaan ay kuwa u tababaran arrimahan iyaga aad noo soo bandhigteen kuwa hore u tababaran waa noohayn ma lihinta anagu tirtirida cadowga oo kaliya maniina waxaanu nahay macal daaweynta xoolaha daaweynta hooyooyinka kabaha shacabka waxyaab badan maadaama u nahay arrin dariyadaheed ee gana soo bandhigteen waa arrinada aad ugu maasan tihiin waana arrinaan u sii tababarayn hadda ka hor xitaa waxaa jiri jirtay markaan gidaashka baxayn oo kale inaan dawadan xoolaha jabasha kula aan qaadan jirin markaan jabasha ku qaadanno kulli dawadan ka meelana ma jirto baa la saraado dig laandheer jeec gabagabo isku dhulnay maxay ahayd ay milmil meel fara badan oo caasoon gidaashada kaga jirtay waa daaweyn jirta xoolaha jabasha inta ku qaadanno hooyo kasta oo hooyooyinkan ee dowladda deegaanka Soomaalida ka mid ah oo ku soo baxno waxaan weydiinaynaa adigeeda hadii xanuun ku sheegto waan ka daweynaynaa ilmo kale hadii xanuun ku sheegto waan ka daweynaynaa xoolahaana waan talaali laqaanaa dadkana waan daweyn laqaanaa horumarinta iyo khayraadka iyo beeraha waan ka shaqeyn laqaanaa iyo dhanka saan macalbiyaha ka shaqeyn laqaanaa iyo caafimaadka dhanka saanba anagu waxaan nahay shaqaale shaqaale ayaan u shaqeynaa anagu dadkan u shaqeynaa dadku waa shaqaale iyo loo shaqeeye anagu dadkan aan u shaqeynaa waa waajibaadkana saaran weeye macnaheedu inaan gudino xoolaha inaan talaalo beeraha inaan boofino beeraha inaan la qodno dadka biyaha inaan barkadaha u qodno dadka inaan daweyno hooyooyinka inaan daweyno xoolaha inaan daweyno ciyaalka inaan daweyno gacanta qabna waxa loo ogsoon yahay in tababar kale gadisan ay hore u qaateen ciidanka gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida xirfadlayaal kale gadisan haatan ay ka howlgalaan kuwaas oo qaybaha kale gadisan ee bulshada xoolo dhaqatada u faa'iideeya kuwaas oo qaybaha kale gadisan ee bulshaduna si wanaagsan ay u bogaadiyeen waxqabadyadooda ku aadan talaalista iyo daweynta xoolahooda shir ay ka soo qayb galeen in ka badan 6 xubnood oo ka kala socday bulshada qaybaha kala duwan isla markaasina loo dooranayay xubnaha gudiga laanqeyrta casa ee magaalada Jigjiga ayaa ka dhacay isla ururka laanqeyrta aslaantiisa magaalada Jigjiga followerkaas la xidhiidha waxay noo gurfeynaya wariye Maxamed Cabdiraxmaan Gaata shirkan oo ahaa shirweynihii guud ee ururka laanqeyrta casalanteed ee magaalada Jigjiga taasoo la qabto 2 sano hal mar shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay in ka badan 6 xubnood oo ka kala socday dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxay ujeedadiisu ahayd soo bandhigidda waxqabadkii ururka laanqeyrta cas laga soo bilaabo sanadkii 2010 ilaa 2014 iyo doorashada xubnaha gudiga cusub ee 4 sano ee soo socota ee ururka laanqeyrta cas iyadoo halkaa lagu doortay xubnaha gudiga cusub ee ururka laanqeyrta cas oo ka kooban 7 xubnood isla markaana gudoomiyaha gudiga loo doortay mudane Saciid Maxamed halkaana ay xil wareejin ku sameeyeen xubnihii gudigii hore ee iyagu xilka ka dhamaaday haddaba waxaa ugu horreyntii shirkani ka hadlay Sudaan Shaqale oo ahaa xubin ka mid ahaa xubnihii waqtigu ka dhamaaday isagoo sheegay in ururka laanqeyrta cas ay tahay urur ku hawlan howlaha adeeg bixinta bini'aadamnimada ee ay ka mid yihiin sida gargaarka degdega ah ee ambalaaska, adeega baafinta, qoysaska kala lumay iyo kaydka dhiiga. Maantii xafiiska laanqeyrta cas sida wada ogsoontiin wuxuu bixiyaa adeegyo fara badan. Adeegyadaas kuwooda ugu muhiimsan haddaan wax taabto waxaa ka mid ah adeega ambalaaska oo kale oo 24 saac uu siiyo bulshada ku nool magaalada Jigjiga iyo hareeraheeda. Wada ogsoontiin haddii habeenkii gaariyadu ay joogsadaan xaalado jira awgood adeega dhakhtarka dadku u dhaweeya dadku maadaama haddii magaalada ay weynaatay waa ambulaaska waxaa jiray oo kale adeega blood bankiga ama bankiga dhiigga oo hadda la hoos geeyay xafiiska caafimaadka iyo adeegyo fara badan oo kale sida darteed waxaa loo baahan yahay bulshada inagoo gacmaha haysana inaynu ka wada qayb qaadano waxaa sidoo kale iyaduna dhankeeda ka hadashay shirkani Marwo Malyuun Burale oo ah gudoomiye ku xigeenka gudiga laanqeyrta cas iyadoo sheegtay in ururka laanqeyrta cas uu soo maray marxalado kala duwan loona baahan yahay in bulshadu ku garab istaagto howlaha uu wado ururka waxayna intaa ku dartay in ay waqti xaadirkan jiraan ballanqaadyo ay ka heleen xafiiska laanqeyrta cas ee heer qaran kuwaasoo ay ka mid yihiin in mashaariica cusub laga bilaabi doono deegaanka Soomaalida sanadada soo socda
haddaba ururkan laanqeyrta cas oo la aasaasay sanadku markuu ahaa 1989kii ayaa waxa uu yahay urur u taagan isla markaana ka shaqeeya hawlaha gargaarka bini'aadamnimo iyadoo uu ururku waxa badan ku leeyahay deegaanada uu ka kooban yahay dalka Itoobiya. Guud ahaan khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan qodobkaasi ayaa inoogu dambeeyay war wixii naga soo gaaray deegaanka waa baahdi TV-ga Soomaalida Itoobiya isku duubnaydin leh warkan war lamidaynta inuu ku kulmi doono amaana Allah.